telefishanka sahan isagoo dhiirigelinaya wax soo saarka dalagyada beeraha waxaan usoo jarmaalnay deegaanka lafta yelda oo ka tirsan gobolka gabiley ha yeeshee waxaanu halkaasi ku aragnay beer bustaan ah oo ay muwaadiniin reer gabiley ay doonayaan in ay hormariyaan khayraadka dabiiciga ah ee uu ilaahay ku galaday gobolka gabiley dawdayaal haddii aad doonaysaan inaad nala daawataan warbixintan aynu ku eegayno bal sida raggaasi dhallinyarta ay ugu dhiiranayaan inay dhulkooda hoyo ay wax kala soo baxaan haddii aad doonayso daawada inaad aragto fadlan ina mari deegaanka beertan ku taalla walafta yelda waxay koonfur kaga beegan tahay magaalada gabiley waxaa lagu beeray khayraadka kala duwan ee gobolka gabiley hodanka ku yahay waxaa beertan lagu beeray 2500 oo geed oo cambe babaaya sidoo kale waxaa ku beeran afakaadho lindhanaan cambe laf iyo weliba qaji ujeedooyinka loo yaglayle waxay ku sheegeen dhallinyaradani in ay qorsheynayaan in bulshada ay u horseedaan in dhulka wax la gashada ay tahay fursadda keliya ee lagaga bixi karo baahida iyo shaqola-aanta ragaadisay dhallinyarada sidoo kalena lagu xoojin karo bay yidhaahdeen joojitaanka cuntooyinka inooga imanaya dalalka kale maahmaa hore ayaa tiri waxay beertaha ku siiso baahda kuma siiso taasi haddaba iyagoo ka dhabaynaya ayaa waxay ku dhiirideen in ay lacag ka badan 25,000 oo dollar ay ku kharashgareeyaan falashada beertan isla markaana ay ku niyadsan yihiin inay macaash ka heli doonaan mustaqbalka dawdayaal cabdinaasir waxau ka mid yahay dhallinyarta iyagoo u soo xaytay in ay dalagyada beeraha ay markaasi wax kala soo baxaan cabdinaasir waa wiil dhallinyaro ah bal waxau telefishanka saan usoo bandhigi doonaa qorshayaashii ku kalifay inuu beertan weyn ee cambe babayga ah u yagleelo sidoo kale beertan waxaa ka baxaya khayraadka kala duwan cabdinaasir telefishanka saahan ku soo dhowo marka hore bal waxaad bulshada la wadaagtaa waxyaabay markii u horreysay kugu kalifay inaad beertan baaxadda leh aad aasaastaan horta markii ugu horreysay markaan aragnay baahiyaha waddanka ka jira iyo iyadoo khudaartii iyo wax walba ay nooga imanayaan dalkan jaarka nahay etoobiya ayaa waxaan bal isku daynay inaan waddanka wax ku soo kordhino sidaa darteed fikra badan markaan eegnay sahamba badan baan samaynay baaris badan baan samaynay waxaan u baxnay arabsiyo dhulbeereeda waxaan tagnay dhulka ka sarreeya waxaanu aragnay iyagoo beerihii bilaabiyaha ah laga beeri karo khudaarta marka arrimahaas baan waxyaaba inu kalifay cabdinaasir beertani waxay magaalada u jirtaa masaafo bal dalagyadaad ka beerteen noocyaday kala yihiin bulshada u sheeg horta dalagyadan ka beernay way kala duwan yihiin waxaa ka mid a babaagaas oo aan imka arkano waxaa ka mid a liin macaantii liin dhanaan oo xagga hoose ku beeran waxaa ka mid a iyaduna qaji oo xaggaa ku beeran waxaa ka mid a cambalaf isaguna ilaa 40 geed ah oo hoostii naga xiga aduu qiyaastii ilaa iyo waxaa 25,000 ayaanu gelinay halkan tuumbooyinkana daroobiskii xabuubta loogu beeriyey baa inaga xiga adu hawlo fara badan oo iminka beerta ka muuqda oo ayaan gelinay qiyaasteedana lacagta waxay ahayd 25,000 ee dollar inay faa'iideed in saaranto mise waxaad doonaysa inay bulshadu fahmaan inay ku dhiiradaan wax soo saarka dalaga beeraha horta deegaankani xaruur iyo carabikun bay beertaan magaaladii gabolina waxba uma jiraan sidaa darteed magaaladii gabolina khudaar ma jirto oo waad iga arko haddaad gabolida tagtid khudaar meel lagu imanaya way yar tahay ayaabaa nagu talagalnay dadkan iska fadhiya qayilaya in aan tusno inay waddanka wax kala soo baxaan annaguna ay wax nagaga soo noqdaanoo aan de dhaqaale ka helno ay ummaddiina ka faa'iido saas baan horta ugu talagalnay markan asaasan cabdilaahi sheekh ismaaciil waxa uu ka mid yahay dadkii keenay qorshahan beertan lagu alfay bal haynala wadaago waxyaabihii ku dheliyey inay beertan sameeyaan bismillaahi raxmaan raxiim jacfar horta waxaa nagu dheliyey waxaanu ahayn dhallinyaro iskaashatay oo fikir ka soo maaxay markaa muddaanu research samaysanay maogtahay in bal horta deegaankeennan wax laga beeri karo marka waxaanu sameeyey bal horta intaad xooggiinna iyo xoolahaba isku geysaan